gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga wadani saleebaan ducaale xaaji jaamacal uu heliyaan gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saraar maxamuud warsame geedi hilbayare iyo xogayaha xisbiga wadani ee gobolka baaruud maxamed yuusuf ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka weyn ee kubadda cagta ee xirsigaani stadium ee ku yaala gudaha magaalada caynaba. Garoonkaasi oo xilligan ay ka muuqato dayac iyo burbur xoogani, waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saraar maxamuud hilbayare iyo xogayaha xisbiga ee gobolka saraar baaruud maxamed yuusuf, waxayna xukuumadda somalilan gaar ahaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku dhaliileen wax ka qabasho la-aanta garoonkani, kaasi oo madaxweyne silaanyo dhagax dhigay. Waxaanu kormeer ku joognaa garoonka kubadda gobolka saraar ee caynaba gudaheeda. Garoonka aa aragtaan xukuumadda kulba inay been low tahay, way dadka been ku waalayso. 300 oo meelood bay dhagax dhigeen. Dhagax dhiggu waxqabad maaha, waa waxqabad ah, wax la taabtaaba waxqabad. Waxaa kaga quusataa 300 kuna meelood dhagax la dhigay warshaweyney garoonka caynaba oo weliba madaxweynuhu dhagax dhigay oo dadka lagu cawarayo dhagax baan halkaa dhignay. Garoonkaa kaga quusta madaxweynaha oo weliba reer caynaba lagu tilmaamayo yaa dhigay. Ballanqaadkeedii way ku fashilantay, waxqabadkay tilmaamaysateen waa ku fashilantay. Dhagax dambay meel dhigteen ha aqbalina dadow. Kormeerkan saa ku soo gaadhay daayarta gobolka saraa quus bay ka joogaan xisbiga sare ee xisbiga oo kulmiye iyo xukuumaddiisa. Daayarta gobolka saraa waxaan ugu baaqayaa inay codeeyaan xisbiga wadani kaasoo horumar gaarsiinay, horumar buuxo ballan qaaday, garoonka roog u dhigay oo jaamacad u dhisay xukuumadda kulmiye. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga wadani saleebaan ducaale xaaji jaamac, waxaana uu sheegay in haddii xisbigoodu ku guleysto talada dalka ay dhisi doonaan garoonka kubadda cagta ee caynaba iyo weliba dhismaha jaamacadda gobolka saraar. Garoonka waa garoonkii caynaba ee gobolka saraar ugu weynaa ee degmada caynaba. Waa meeshii madaxweynuhu dhagax dhigay, dib habeen baan ku samaynaya, waa hagaajinaya, roog baan dhigaya. Waa kaa burburay, kharaabay. Ardaydii isaga baxday sekondariyada iyo cayaartooyii way tahriibayaan. Waxaanu ku tahriibayaan da cayaar la'aan, garoon la'aan, bal aragta dayac ka muuqda. Way tahriibeen dhallinyaradii gobolka saraar, waxay ku tahriibeen garoon la'aan bay tahriibeen. Qobadaha ku imaanaya waxay ku tahriibeen jaamacad la'aan. Waa taa jaamacaddii nugaal loo keenaya lay kuma shaki iyagiina. Waa arda jaamacad ka baxday. Maxaa sababay dowladdii kulmiye wax allaale waxay u qabatay ardaydii gobolka saraar iyo deegaanka wax alla waxay u qabatay ma jirto. Dadku isbeddel bay u baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Ummaddu isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel ummaddu horumariya ayay u baahan tahay. Habeey, annagu markaan wadani way guuleysanaysaa, insha allah way guuleysanaysaa. Annagu garoon caalamiya oo roog leh oo gidaarkiisu dhisan yahay oo wax allaale wixii xayeysiisa lagu qoro oo la daawado ayaan ka dhigana kan oo loo soo daawasho tago. Waxaan ugu bashaareynaa ummadda gobolka saraar degmada caynaba ee magaalamadaha inaanu ka dhigno garoon caalamiya oo loo soo daawasho tago. Waanu yahay waanu guulanaya. Waxaan samaynaa ballan qaadana inaan xitaa jaamacaddii ka dhisno si aanad ardaydu markay isaga dalay ka baxaan aan u tahriibin. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV caynaba.